قدوميها حسبك معارض كي وطني قبل كسنك محمد شام حسن دادا يوم أنت حفيز كحسبك سيكولي ياي مقالة عير قابو شر جرايد كو قبتي أي أقهرين بعن باري يفلكي مالين تيشالي مشرح حسبك وطني مداني عبد الرحمن عيرو لقا قهر استاقي بوغشادي سلديك دحي مقالة هرقيسا aad waxaan horta u dhaleeceynaynaa marka ugu horeysa in ra'iisul baarlamaanka dalkeenka saddexaad aha loo diido in uu soo boqdo meel kamida ama station ha noqoto ama dhaqtar ha noqoto ama meel kamida dalka Soomaaliland gudihiisa ha noqoto in loo diido loo yiraahdo gelimays waxaan u maleynayaa arintaasi waa arin ku xun mujtamaaca Soomaaliland waa arin ku xun sharciga Soomaaliland waa arin ku xun dhaqanka Soomaaliland waa arin ku xun hidihi iyo dhaqanka aynu u lahayn in la isixtiraamo oo la isku ixtiraamo odaytinimada xilka dadnimada inaanu lahaan jiray wax la yiraahdo magaydo taa aad iyo aad baan uga xunahay dalnaa gobolka Sanaag sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sanaag Master Dade waxa uu calaamad su'aal galiyay hadal ka soo yeeray wasiirka dawladda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye wasiir dawladdu hadal baa ka soo yeeray oranaya gudoomiye cirro wuxuu u soo tafaxay inuu dalka xukumo hadalka ma aanan fahmin hadalna gobolka Sanaag sifooyin badan iyo tafsiil badan uu galay waxaan doonaynaa wasiirku isaga oo aan aad u xishmeynayno yahayna wasiirkii deewdu madaxweynu u yigmaday inuu arinta tafaasiil ka bixiyo hadalka macnaha uu uga jeeday ma wuxuu jeeda siilaya dabadeed ee xukumeeyso dalka ma wuxuu jeeda siilaya dabadeed doorasho dhicmeeyso maxamed jaama xasan dade ee gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay waa hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirada wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan Samsam Cabdi Aadan oo wasiirka maaliyadda hadalkay ka dhawaajisay waanu fahanay anagu hadii Hargeysa si kale u faantay ama Burco u faantay ama Boorame waanu fahanay waxaan u fahanay waxa ku dhafatay 4 iyo 10 ka xaalufka aanu sameeynay 4 iyo 10 waxa la bixiyay Reserve Area waxa ay maalin madow oo dalka wixii af Soomaali ku hadlo oo dhan maalin madow ah waana tamaanta ah kilalka shanaad waxana bixisay anagu shaki baa la qabay oo umadu islaamtay waxa ay 6 nin baa tagay London baa taariikhda aanu ku haynay lixdan nin ba taxaalif kaasi ahaay ay ku dhufatay afka Samsam Cabdi Aadan Samsam Cabdi Aadan waxaan leenahay saaka la alif khair waxaanan ogeyn oo umada Soomaalida afka ku hadasho dhan ay ka daasoonayd badno bayaamisay de waxa xukumaya oo ka hadlaya waa umada Soomaaliland gabagabadiina gudoomiyadaad ay waxa uu ka digay qodobba ka mamnuuca kaambeynada xisbiyada qaranka cadaawad sokeeyo oo la xuqaa noqon mayso wax lagu kaambeyn garayo aynu ka deyno waxaan idin sheegayaa hadii la yiraahdo aynu xabaali hore soo far oo wixii laga soo gudbay dib ha loo faarfaar waxaan leeyahay cidina kursi fadhiyay mayso cadaawad sokeeyo oo la xuqaa cid kursi ku fadhiyay mayso yaan la xuqin yaan la taataabanin wixii laga heshiiyay sidiisa loo daayo wixii kale ee caloosha hayn weyday ee cid ka soo baxdana saabteeda yeelanay ummadaas ay ku soo heshiisay ee dagaalay sukayay dhacay ee heshiisi ahaa waxaan leenahay yaan dib loo soo qodin yaan dib loo taabanin miyee hore wuxuu ugu kambeyn garay waxyaala ka mamnuuca kambeyn anagu waan ognahay maantana hadduu islaayo kuwii ku kambeyn garee dhicmayso waa kulmiyaha madaxweynaha ku gabanaya ha ku gabanin sharaxa madaxweyne soo banaankan banaanka u soo dadka ummadda ka doonisay dilaayay reerkiisa qura ka doonimaysi sabbi xiban la hadlaya soo banaan baxo banka u soo bax madaxweynaha qaran kare faraha laga qaado oo hawsha safaraha looga qaado Soomaaliland baa codka wadaale cod Soomaaliland baa lagu soo baxayaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Fogaanaraga Xorta Star TV magaalada Ceyrgabo.